madaxweyne ku xigeenka maamulka khaatumo maxamuud cabdullaahi cali oo maanta gelinka hore warbaahinta kula hadlayay hoteelka cabdigurey balaas ee bartamaha buhoole ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka buhoole waxa uuna baaqu diray labada beelood ee shalay gelinka hore ku dagaalamay magaalada buhoole xarunta gobolka cayn inay dejiyaan xaaladda guud ee buhoole isla markaana ay nabad ku soo dabaalaan madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka khaatumo maxamuud cabdullaahi cali ayaa ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda buhoole waxa uuna sheegay in ergada ku soo qulqulaysa buhoole loo hogaansamo isla markaana la dejiyo xaaladda ammaan ee buhoole waxa uu intaasi ku daray in ciidamada laga raro deegaanka buhoole oo meel ka baxsan buhoole looga saaro heer khaatumo dhammaan iyo ummadda soomaaliyeed marka koowaad waxaanu meesha usoo fadhiisanay maanta inaanu tacsi tiraayala u dirno ummaddii reer khaatuma ee shalay uu dagaal ku dhex maray anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka madaxweynaha waxaan ula jooga golihii wasiirada golihii baarlamaanka waa dhannahay waxaan ilaahay uga baryaynaa labada beelood ee walaalaha ah inuu ilaahay kala qaboojiyo intii dhimatayna uu sabadii iimaan ka siiyo naxariistii jannana ilaahay geeyo ayaan ulen allahuma laka amiin inta dhaawacatay ee dhibka gaadhay in ilaahay u boogado ayaanu ilaahay uga baryaynaa iyadane waxaan aada iyo aada iyo aada u tiraayeysannahay dadkaa dhibaatadu gaadhay walaalahayaa dadkaasi waa dadkayagii dadkaasi waa tolkayo dadkaasi waa dhiigayagii adeer dhiig qabanaya dabnooguma jirto dagaal sidiisaba wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay kala qaboojiyo haddaanu nahay maamulka khaatumo oo uu nagu hogaaminaya madaxweynuhu nabadaynta isu keenidda dadka war waa amarkiisii war waa taladiisii war waa in lagu hogaansanaa in lagu wada noolaado nabad ilaahay idinkiis waxaanu tala u talanayna oo tala u dirayna oo tala u dirayna oo leenahay ilmaada lahay oo dagaalka joojiya dagaalka joojiya oo idaacadaha raqiiska ahayn qiimaha lahayn ee lagu kala dirayo dadkana ka daayo war anigu waxaan ahay nin reer khaatumo ahaanaya u dhashay weligayna anigu ma arag meel reer hebel iyo reer hebel leeyahay waxa laygu koriyey oo la i baray khaatumo inay tahay khaatumo isbedeli maayo kan khaatumo ugu liitay iyo kogu lacagta badan iyo kogu caafimaadka badan iyo kogu xoogoy waa walaalahay wallaahi waa i sameeyey ilaa yowmul qiyaamaha i sameeyey maanta i sameeyey hiliyuhu waa nagtaagnahay waa markaan shaksiyadeeda ka hadlay midda labaad shalay annagu meeshaa waxaa lagu qabtay doorasho madaxweyne ku-xigeen bay ahayd xaflad baa noo socotay dee maanaan ogeyn annagu wax isdilayay iyo walaalahayagaa dhibaato u dhex martay marka aada iyo aada iyo aada ayaan ugu xumahay in la siyaasadeeyo oo kelmad yaro anigu eray loo bedelo waxaan jirin oo la yidhaahdo laakiin khaatumo arrinta dhammayso waxay tiri isagaa moodayay in loo dabaadegayo baleed yacni beentu raad ma leh khaatumo caddaysay aada baan u salaamayaa reer khaatumo waa ku mahadsantihiin inamada saxaafadana waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag baa la idin badaya waa idinla dagaal galaynaa anigu waxaan taaganahay khaatumo war hooy khaatumo aan taaganahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda siyaasadeeda deegaanka marka laga yimaado xaaladda shalay ka taaganeed aad arkaysid inta badanna bulshada waxay idinku eegeynaysay iyadoo xabaddu ay socotay inaad doorasho wadiin maantana markii ciidanka goobihii tegan oo ciidankii kala ergeyinkii kala ka qayb jirtay maxaa idinka qorshaysan mise laga yaaba inaad kaa u jirtaan ciidamada ayer waa su-aal fiican maasha allah waxaan doonaya waxay weydiiya horta annagu shalay markaanu dabaaldegaynay dee annagu caalamilqeyb ma nihin ilaahayna ma nihin inay isdilayaan maan ogeyn maalin baan noo qorshaysnayd aanu sheegnay muddo ka hor uu ku dhawaaqay baarlamaanka uu yidhi maal heblaa la qabanayaa doorashada madaxweynaha oo taasi waa iska cadho isweydiinba male haddaanu ognahay inay isdilayaanna adeer dadka iyagoo isdilayaan qofna kuma farxay aniga ha noqdo iyo qeyrkay tooma warka tana taasaan kaaya tan kale ee qorshaha maxaa idinka qorshaysan waxaan ku tala jirnay haddii naftaana noo dayay oonu awalna ku tala jirnay haddaanu nahay maamulka reer khaatumo in aanu adeer nabadaynta iyo heshiisiinta mar walba ku jirno muuse cabdisalaan cabdullaahi somali news tv buhoole